naxariista iyo dulqaadkaaga. Dhaqankiiyo asluubtaada, damiirkiiyo dadnimadaada hooyo igu soo abaabisay. Hooyo dhiirigelintaada, aadaabta iyo wanaagaaga, xushmadda iyo ixtiraamkaaga hooyoy ku taaganahay. Hooyoy, maxaad dareentay haraad goortaan calooshaada ku beermay? Nasashadii kuu diido hooyoy, maxaad tiiribtootay? Hooyoy, rabitaankayga waad ii samaysay oo anigoon ogeyn xaaladaada iyo dhibkaaga. Jiiftii hurdadii maxaad dartay ugu tagtay? Hooyoy, abaalkaaga marna ma ilaawi doono noloshaad kuugu tahay. Hooyoy, abaalkaaga ma gudi karaayo goortaan sujuudaba Alla aan kuu baryaa inuu hoygaaga ka dhigo jannatul firdaws. Hooyoy, waan ku jeclahay.